halkan bil ee bisaa wax aragnaa way ku iman kartaa sababtu waxa waaye waxa hakad galaya waxyaabihii hore u socon jiray ayaa xoga hakad galaya marka wax dhibaato hada ma laha wax yar qiimo aan saas u sii dheerane waa ku darsan fatahadi iyo wax yeelaysa beeraha oo qudaartu waa yar tahay hadda haddana sara kaca ku yimid waqtiga hadda suuqyada magaalada muqdisho waxaa ka socda u diyaar garowga bilashada bisha barakeysan ee ramadaan dadka ayaa u diyaar garoobaya sidii ay u adeegan lahaayeen waxa ay u baahan yihiin inay isticmaalaan bisha barakeysan ee ramadaan qudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa waxaa ku yimid saraka sida ay nala wadaageen ganacsatada ka ganacsata qudaarta laba sabab ayay ku sheegeen in ganacsatadu ay sarakacaasi ay sababtay mid waxay tahay in ganacsatada laga soo iibiyey qudaarta ay sarakacaasi ay sameeyeen iyo tan labaad oo ah fatahadihii dhawaan ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dalka qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsata qudaarta ayaana sheegay in qudaarta halkii markii hore joogtay ee sare uga kacday lacago qaar ka mid ah ganacsatada ayaana la wadaagay in lacagihii hore ee ku soo iibsan jireen qudaarta ee hadda sare uga kacday taasina ay sababayso in ay ganacsigooda iyaguna uu sare kac uu ku yimaado waa kuwan qaar ka mid ah dadka ganacsatada uu keenay la hadlay qudaartii sare kac weyn baa ku imaaday wixii kastaba booskiisu waa ka tageen ebel bardhadoo kaleeta waxaan ku heli jirnay labada kiil hal iyo toddobaatan ee hal dollar iyo waxaan ku heli jirnay iyo bar hadda kiiladii kiligiisa waxaa gadaysaa laba dollar hal dollar iyo waxaa lagaa gadaa iyo laatii iyo shan marka wax kastaba beeciisa waa ka tageen ramadaanka awgiisa nin kastaba beec aad buu u kululaaday asalaataha dhihin nyaanyo dhanaanta wax kasta karootadii shee kastaba beeciisa korba u baxay aad weyn waxbadaan ku darsano shee kastaba adii nus dollar camal aa ku darsoontay marka dadkiina nin kastaba si kastaba wax iskaagama haystaan haddaad diraahi adoo waxaa ku soo qaaday hal dollar iyo laatiishan sida kiiladii ku soo qaaday soomaalidan kalena iyagan hal dollar iyo barkaama sii karaan sarakacaan waxa waaye halka bilay dadkan waxay ku dhaheen waa ku faa'iideysanaa dadka ganacsada laga soo qaabaayay aba ku dhaheen bu halkan bil iyo bisaan wax aragnaa inta kale beecyaha waa iska raqiis waa u sheegaysaana waxyihiin qofkii aa ka qaadi karta markaas ka qaaday qofkaada ka qaadi karina waa marmar lafaha uu ku dhumi sheegamku raqiis ahaay qofka halaasuuyo haddaad tiraa hal dollar haddaa u sheegtid oo ku siihaa adna markaas wuxuu kaa gadan yahay toddobaatan uu kaa gadan yahay ma ogtahay hal dollar iyo bar markaa laba kiil ku soo qaadid toddobaatan uu kaa gadan yahay labaatii shan sita camal aa ka faa'iidiyey faa'iido la raadinayaa labaatii shan ama mar qaarkood afar kunaa raadinay afar kun sheeba shay u raadinay karootadoo kaleeta hadda maaski shan dollar waay ewlna waxay ahayd saddex dollar maxaa u dhexeed waa aragtaay laba dollar inaa saaran ewlan shan dollar ku heli jirnay marka shee kastaba qaali waa kiilada oo barbarooniga waxaan kusoo qaadaynaa lixdan marmar toddobaatan aa lagu keenaa bisbaaska kiiladina waxaa ahaa jira hal dollar haddana wuxuu ku fadhiyaa laba dollar kiiladii marka shee kastaba wax lee ku darsoomaan wax ma ka degin qudaarta horti biyo fatahaadi iyaa wax yeelaysa beeraha oo qudaartu waa yar tahay hadda haddana sara kaca ku yimiday waqtiga hadda soonka soo dhow yaa ramadaanka awgiis laakiin waxaan rajaynaa ramadaanka inay soo raqiisto ramadaanka fallagiisa waxaa waaye qudaarta aad bay u yaraatay maanta markay bixi lahaday beerihii ay ka bixi jirtay fatahaadiyaa goysay qaarkood qaymaha waxaa isbedeleen kore u kaceen qaymaha yaraa ilaa mise waxaa waaye hadda mooskan kiintaalkii waxaa la gedi jiray lix boqol toddoba boqolaa la gedi jiray milyan milyan laba boqolaa la gedi hayaa xabadda moosa waxaa la gedi hayaa laba kun ilaa saddex kunaa la gedi hayaa horti waxaa la gedi jiray kun iyo kun iyo shan boqol farakac saas waaye lintan kiintaalkii waxaa la gedi jiray milyan milyan shan boqol hadda waxaa la gedi hayaa boqol dollar saddex milyan laba milyan iyo sagaal boqol sarakacaas waana saameeyey yacni dadka hadda wax gadahaya dadka wax gadashadiid waa yaraatay waxaana ku yaraatay wixii oo qaali aasha saas daraaddeed u yaraatay marka waxaan rajaynaa soonka fallagiis in ilaahay uu beeca u kala furfuro qudaartuna ay soo badataan rajeyna wallaahi maasha allah qudaartu way iska fiican tahay awal wixii ay qiimihii hore wax yaraa ku darsamay way iska fiican tahay waan loo diyaar garoobaya bisha barakeysan mar walbana bisha barakeysan waa loo diyaar garoobaa qudaartuna way kacdaa
وانا اسكن معناها مركب ميل دحد ليبر دحين نقطة حتى الحمد لله والله ديار جروبية واحدة باتا مجرتو الحمد لله ويكون ما انكرتا سببت وحوايا وحا هكت قليا وحياوي هرا وسعين شراء يا حوغا هكت قليا مركب واحدة باتا هدا مالها وحيا قيمة ان ساس اسي ديران واكو درسم كستو ميل كستو يتبتا انا وانا لغا قتا انا واقدنا واحدة باتا مالها الحمد لله لابر كسوي مرة سوا أتكو ولو كله هاري ما هي ما ماشي أي صدح دور كهيد أفر دور نقط عبد الرحمن أحمد قال كينن مقدش ويل كيجيو ها إيه صوتري إسبتالة مجالة كويالة سومالي سودانيس كو بس الله أكبر ورما يا قاطب بيلان لاميد كو أركاي أبا ما تيا ثرب تامي ست تبلة تيا الله إله هبا الله بين سومالي سودانيس سومالي سودانيس هوسبيتال SSH بريمير وولد باه تراه بلشنا كو بيحبيل كو دوكاميسو كو إبسو أما كجي إبسو بريمير وولد أديجا